xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur oo xafiiskiisa kula hadlayay t v-ga sahan ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo maalmihii u dambeeyey la soo jeedinayay oo ku aadanaa briish hore ay u dhistay dowladda hoose ee degmada burco kaasi oo muddo kooban kadib dib u dumay waxaana uu xogayahu sheegay in wax ka qabashada briishkaasi ay diyaar u yihiin bilaha dhow ee soo socda burco waxaa maqasheen togdheer gobolka togdheer togandheeri magac kumaale caanka ku tahay dalka meel toga intaa laagi ku yaalla ma jirto burco mooyaane gobolkaba magiciisa leela togdheer roobkii guga ilaahay mahadaa ka gaadhay sanadkii dhawooto sanadka sanadkii ka horreeyey roobab lixaadlaa dayay dadku taariikhda reer burco waxay ka sheekeeyaan haabaale macnihii dhir waaweyn iyo waxbuu wadan jiray togu waktiga ugu weynaa ee biyihiisu soo maran xilligaas ahay xaabaalana ku dhaho sida taariikhda dadkii hore ka sheekeynayaan biyihii maray sanadkii dhoweytay iyo sanadkanba maay jirin biyo intaa lagu mara dusha ayay biriishada ka maran burco waxaa waaweyn biriisho badan bay leedahay laakiin saddexda biriishe waaweyn oo la mid yahay kii chiniiska midna yahay deera bridge midna yahay kan ceelgooni annagu aan dhowaan samaynay saddexdaba waxyeelo gaarsiiyey labadaa bridge waa laga gaadhay hawshu bridgekan yar isagu waa bridge lugeed maaha gaadiid ma dulmarayo ceelgooni baa leedahay annagaa samaynay dowladda hoose hadalna dabcan biyuhu way dulmareen waxay yimi qadar alleh oo ka xoog weyn keeni bini aadam oo waxyeelada gaadhsiiyey dhammaan biriishada wax cid lagu canaananaya de maaha iminkana waxaanu ku jirnaa qorshahayaga iminkaas inaanu bilaha soo socda haddii alla ka dhigo gacanta saaro biriishkaa ceelgooni oo dhammaystiro oo wixii ka waxyeelo gaadhayba aan insha allahu tacaala ka dhamayno taana qorshaha noogu jirta geesta kale cismaan maxamed sheekh cismaan nuur oo aan wax ka weydiinay daadad xaddi badan oo xilliyada roobku ay degaan ku soo rogmadaa gudaha magaalada burco ayaa sheegay in aanay jirin haba yaraatee wax dumay oo mooska ku xeeran magaalada burco runtii mooskanu samaynay waxba kama xumaa moos soo jabayna ma jirto balse laakiin roobku wuu biyo badnaa magaalada haddii wax kale la waayo minjiroorideeda kale ayaa biyo badan soconaya xaqiiqa cidna waxba ma yeelin ilaahay mahadaa ka gaadho maalintii dhowaan wixii ugu dambeeyey roobkii ballaadhnaada ay uu soo sameeyey in moosku meelo badan uu ka jabay sababtana waanu sheegno nimanka ciidda soo gurta iska rogooyinka aanu ballan qaadna haddii daadin waa inaanu tallaabooyin ka qaadino ayaa had iyo jeer u sababa baalku soo jaba mooska maanta se wax jabay kii xalay haba yaraatay ma jirto waa tahay waxaa jira xaalad dunida oo dhan saamaysay xanuunka cudurka covid-19 somalilandna saameyn ku yeelatay muddooyinka u dambeysay gaar ahaan magaaladan burco in dowladda hoose aanay doorkii ay lahayd ka qayb qaadan wacyigelintii iyo arrimihii kahortaga xanuunkaas adinku arrintaas aad u aragtaan maxaa sa iskaga difaacaysaen anagu haddaan lahayd dowladda hoose degmada burco maamulka iyo golaha deegaankaba anagoo isku duuban iyadoon xanuunkii waddankaynaba imanin oo laguba sheegin ayaanu wacyigelintii badna oo ummadda burco si ugu dhex jiray ilaa iminkana waanu wadnaa iminkadaa yara saacaddaad la hadshay gaadiidkii dowladda hoose mikrofoonada ku xidhay suuqyada ku jira ilaahay maana subxaanah wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay wuxuu uhi watacyah awdunu waaciya dhegihii waasan umaan waasan dadka qaar badan oo runtii arrintaa dhayalsanaya oo aan aad iyo aad runtii dhagaha ugu sii dayn waa ay jiraan dad maqlayna way jiraan waanu ka wacyigelina haddadana waa ku celinayna gaadiidkaygu waa shaqaynayaa nadaafadda magaalada kor baanu sii labanlaabinaa dadka waa u sheeginaa ta shaksiga ah gaarkaa inuu qofka muwaadinkii ka bilaabo inuu farxalka sameeyo inuu gurigiisa nadiifiyo inuu awlaaddiisa iyo dadkiisa kontaroolo inuu taguud wuxuu ka qaban karo intaba waa wax waajibaanu dadka u sheegino anana aanu ku celcelinayno haddii hadalkayga se la weelan waayo dee waxaanu ku wada hadlayna wax weye hal bacaad lagu lisay bay noqonaysa waxaanu kaloo leenahay goobaha kubadaha lagu ciyaarayo ee dadku inta daawanaysaana ciidda ka badan tahay ha layska daayo waxaanu leenahay meelaha aan in badan tallaabo badanna ciidanka booliiska la adeegsanay ee ay ka mid yihiin meelaha aflaamta hindiga iyo meelaha shaneemooyinka yaryar aan ognahay ee 500 qof inta meel lagu soo xareeyo lagu daawanayo waa ka wacyigelinaynaa waa maxamed mataan gabalaax sahan tv
برعو.